الله هنا حارستا وحا مقالة دقارة ويا حرونتو قبل كنوغال أصغران لوغو سميه مدعوينه وريه بونتلان محمد عبد حانشي كاو كو غيريو دي مقالة نيروبي عاصمة دالك كينيا أسك مرحوم وحا كسو غيب غلي قدوميها أقل كسره برلمان كسومالي عبد حانشي عبد الله مدعويني آشا مامول قبل يديد جوبلان قل مدوك بونتلان علماء إيه أهل دا مرحوم كا لما أن مسؤولين تكسو غيب غلي أسك مدعويني وريه بونتلان محمد عبد حانشي ايا وحي لما انتو تعسو دران اهلدي مرحوم قصيدو قلانا اللا او غبريي انو جانا ديكا ورابيو قوب تلواسي مرحومك وحا ورباهين تسيو دي جرا او غلاحظ لي مدحوينها بونتلان سعيد عبدالله الدني اي مدحوينها دولد قبلاتك قلمدوك احمد عبد كاريا غورغور ايا قونا مرحومك اللا او غبريي انو جانا ديكا ورابيو وحا نوغي تسيه لما انو مرسو ماليه شعبك بنتلان هي قويس كيسة سيكارة أولاديس وحان وغم هاد علنا يا دمان انتي جناسة دنبوسة صرفتي وقدوميها لكسرة وينها جبلان ايوبا وينها قلمدوك هي اسمها ككليم دمان ديقانا دا بنتلان iyo shacab weynaha caasimada ku sugnaa dhamaantiin baa waxaan leeyahay ajr iyo xasanad ilaahay naga siiyo samir iyo iimaan ilaahay naga wada siiyo waxaan intaa ku darayaa madaxweynuhu intii uu Puntland u shaqeynayay waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland wixii wax ka tabanaya inay caafiyaan sidoo kale wixii wax u sheeganaya insha Allah dowladda Puntland ayaa qaadaysa waxaan ku malaynayaa ama abdul xafiis sidaan ku aqaano wax deyn ku leenaysan jirin laakiin wixii uu mas'uuliyad dii ku jiray wax ka tabanayna waxaan diyaar u nahay inaan mas'uuliyaddaas qaadno isaga ilaahay qabriga uu wasciyo ayuu dadka jumaaskiisa aad baan mahadsanahay marhuun maxamed abdul xafiis waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala u weydiinaynaa naxariistiisa inuu ku daboolo maanta ducu naga mudan yahay ducu nagu leeyahay waxaan kari karnaa waxaas waxa ugu weyn waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii ka tagay waxaan uga tacsiyeynaa dowladda iyo shacabka Puntland hadii ay soo maamulay taariikhulu ahaa sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaa umadda Soomaaliyeed la sheegay baa uu shaqo badan soo qabtay oo ka soo shaqeeyay shaqadii iyo waqtigii dheeraa uu ku baxshay ummadda Soomaaliyeed haddii ay tahay tan guud haddii ay tahay Puntland ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha ugu bedelo hana uga amaan mariyo runtii shakhsiyaadka ama dadka wuxuu ka mid yahay taariikhda la xusan kara kuwa Soomaaliya waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa day marhum Cabd Haashi gaar ahaan saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan soo wada shaqeynay ee dhammaantood runtii waxaan aragnay sida taariikhdiisu ay tahay ilaahay waxaan uga rajaynaa naxariistiisa kuma toosto soo shaqeeyay waqtigu soo baxay annagana gadaashi ilaahay nama fidnayo halkaasaa noo dambaysa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu daba naxariisto insha Allah assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh